بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارته هو ذا نجلس عطاي كسر نواد ورك تلفيشك قرن كشمورية سوماليلان وهذا هنا وكلي دي كيما دا استوديو قد حي تلفيشك قرن كشمورية سوماليلان وكل عاصمة هرقيسا وحنا ورك الديارة ويدل سعتسينية هذه الله أود نو قلادو أنا جردوان عيديد إسماعيل كيدا قد بدأ يد ورك وجود كرنا وحكم دا مرودة مدحونها جمهورية سومالان من مؤامن وير الشيخ محمد شردي أي كقب قشي مناسبة أروكا بنيرة السدرة أي أبا المرنكو قدوسين المسؤولين تي وهو حقبت كبنايد حكومة التلادة حيصا حلبانة قدد جوكتدا أقل كقولها قورت سومالان أي كل الحقوري سيالي شيء قدومية هايد شقالها دولة سومالان بروفيسر محمد محل بقره وزيرك عصوب الوزارة عدالة دي أرماها قرصورك سومالان أحمد فارح أضره إيه وزيرك عدالة عصوب الوزارة داس أي أسير رسمي أولوري إيه حلكي وزارة عدالة إيه أرماها قرصورك سومالان وزيرة وزارة بيرها إيه كلوميسيك جمهوريدة سومالان أي أدلك ديبقو صلابتي كدي مركي أي دميستي سعودال شقو أو أيوغو مقناين دلك كينيا أو كميدا دلك كويا لا غارد أفريكا داود الكواس وقد بدأ يدور ورك ودور كرون إن كيها تنكسر لوادة وركي أوفا فاسن مرودة مدحولها جمهورية سومالا مرو آمنوية الشيخ محمد شردي أي كاقب قشي مناسبة بلاران وأورو كردالي رد السدرة وأبا المرنكو قدوسيني حمنا كترسل حكومة سومالي لان يدا أوروكو مسؤولين تاو أبا المرنكو سيي كحولاي إلا يهين كوهوكو وحقبت كبنا انتي أي جرتاي حكومة دا هوغانكا قران كهيسيو هوغامية مدحولها جمهورية سومالا مدن أحمد محمد محمود سيلايو وركاسو فافاسن لو حنو دياريي وريها يغا خضر قوله وركا سدرو كشقي هورمرينتا دنييردا سومالي لان يا سوق بنقابيه مناسبه اي ابال مرينا كو غدونسينين شخصيات كو حكومه كميد او كو مامسين وعقبت كودا مددي شنت سنيه ديرات كيد حكومه سومالي لان جرتي مناسبه دنيو كسو قيب غلين مرودا مدحوينها جمهوريه سومالي لان امن الشيخ محمود جردي مسؤولين كتسن حكومه سومالي لان وغورين وحالكاسي كهادلي غدوميها وركا سدرا احمد محمد شقلي وحانو كورمي دوركا وركا kaato horumarinta dhalinyarada iyo wali mana ka warhaynta arrimaha bulshada waxaanu xusay sababaha ay ku soo xusheen mas'uuliyiinta ay ku maamusayaan shahaadooyinka abaalmarinta jeedada qabada munaasabadan maasha waxay tahay in loo mahadnaqo xukuumadda ee hoggaaminaya madaxweyne axmed maxamed xamuud siilaayo iyo madaxweyne abdulraxmaan abdullahi ismaaciil siilaay ee madaxda golaha siinada iyo mas'uuliyiinta farnaamijka tirsanayeen ee runtii dhalinyarada soomaalida fursad u siisay in bulshada iyo dadkooda ay wax u qabtaan وهنتي عن مارك تهريبا نيكا صوتا يرى وأورو كان يحكي أنا حينو أن مشاهد كدوني لكن كدوني أنا المدى وحقب تان والراعية ورشاها نور بغني إيه إن أنا هايدا وحقب أنو شانتي سنة هنتي أنا وشيرني لو قضبوا وعيوما كبولي سني شامبقوا عرضي ورئيس المعنى أنا وقوم الحسكة سوى الشيلة أنا ما تنعطف بوحينا وشام على يوسع برشلية قربتشوك سمالة كيف أحسنا مسؤولين تشهدون كل جدونسين أي واحد كمدة وسيرك وسارة جريمة هذه بدأ جمهورية سوماليلان دكتور سعد علي شيري وسيرك وسارة عافية مات كسلبان عيسى أحمد حقلتوسية وسيرك عصبة وسارة هؤلاء جود علي مريحان وسيرك وسارة دينتي أو قافتة شيخ خليل عبد الله أحمد هفيان كمدة عتويدة سوماليلان حسين آدم إيجي حيرلالية جود قرن كسوماليلان أحمد حسن آدم جدوم ياش قبل هذا الجبلي هي أفضل أقسم ياش جود وسارة ها ورفا فينتا هي هؤلاء جود جدوم يا حفيز كامتحانات كقرن كا حلبان أحمد محمد ديري النعنع أو كم بدأ قلها وكلدة سوماليلان ما يرد مجاله إنك الله سعانود بربرائية هرجيسا من عدا وح كه اللي قاسمها أورك كسودرة قار كم بدأ دني يرد حفلة دني سوق من قار بسؤال كاسي كه اللي أي شيء إن لو بعنا إن ضدنا عن أو كلا وقت رسم حكومة سوماليلان لقوا أبا المريض ده الكود أي يقول شراسة دي أي ده الكود أو هرم مرينين
gabagabadii munaasabadani waxa ka hadashay marwada madaxweynaha Soomaaliland Aamina Sheikh Maxamuud Jirde waxaana si weyn ugu mahadnaqday ururka dhalinyarada ee Sodra iyadoo ku bogaadisay kaalinta uu ka qaato dadaalka loogu jiro sidii dhalinyarada Soomaaliland door muuqda uga yeelan lahaayeen hor socodka qaranka taas oo muujisay maqraatina uga kacday marwadu sida ay xukuumadda Soomaaliland uga go'an tahay sidii fursad loo siin lahaa dhalinyarada talada waddanka iyo welibana sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen idin hambalyeynayaa waan ku raacsanahay dhalinyaradaas sida ay idin soo xuleen dad fara badan oo bulshadeena ku jira oo mutaysan kara in shahaado la siiyo loo garo waxqabadkoodina way badan yihiin heer walba way ku jiraan khaasatan dhalinyarada waxa faraya haweenka reer Soomaaliland oo bulshada lafdabarteeda aan ku qabay inay yihiin in lagu soo daro oo loo kordhiyo shahaadaadka la siiyay. Hataa iminka haweenka dowladda ku jira iyo marwadii baa la siiyey laakiin waxaan qabaa haween annaga naga sii mutaystay inay suuqa joogaan oo baadimushtarka ku jiraan oo dal jirka dahsoon ee dalkani leeyahay ay yihiin. waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Samatariire Television Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan xuquraysi la yeeshay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Professor Maxamed Maxamed Boqorre sida uu warkan inuu diyaariyay Xamse Qurbaani kulankan oo ka dhacay xarunta golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland way ku xuquraysiinayeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Maxamed Maxamed Boqorre hay'adda shaqaaluhu shaqada ay qarankan u qabato ee warnagu mahadnaqayna inaan wareysataan oo wixii dalka ka socda kulbaha la socotaan waa xilka idin saaran annaguna wixii aan hawl qabanayno in maan la ogaado waanu jecelnahay oo suspective kama nihin haddaan hawsha dalka kormeerka iyo dabagalka iyo maxaa la qabtay haddaan la odhan jawaab kala daadanayno haday jar qorshaha la sameeyaa qorshihii maarka sidoo wax dabagalay marka waan jecelahay in hay'adaha ay quseeyaan hayna daba galaan oo hayna fiiriyaan oo war maxaa la qabtay maxaa la qabtay hayna yidhaahin aad baan u jecelahay hay'adda shaqaaluhu hortii markii aan yar imiday iyadoo waxoogaa baan adugu yidhi balbal hadda dib u habeyn u samee dib u habeyntii baan ku dhaqaaqay markii u horreeyay horta waxaan shaqaalihii meesha ee wasaaradda hay'adda ayaan tababar u furay tababarkaasoo uga jeeday inay maxay ahayd horta iyagu xirfada iyo aqoontan lagu shaqeynayo inay wada yaqaaniin iyo kale gabagabadiisaguna wax halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Aw Axmed waxaana uga mahad celiyay sida ballaaran ee ugu soo bandhigay waxyaabaha ay qabato hay'adda shaqaaluhu waanaga idin yeelnay waxaanu idin ku yeelnay shaqo dee waajib ahoo shaqadii qaranka inu wada inaga dhexaysay marka u horeysa horta waa idinka mahad celinaynaa codsigii aanu idinka codsanay si aa u soo ajiibteen iyagoo sida farxadda leh noogu timaadeen aada iyo aad baan horta idinka mahad celinaynaa taa kale sidaa la socotaan golaha guurtidu marka uu fasaxa galo guddida joogtadaaba dee shaqadii golaha wada waxay ka shaqeeyaan runtii golahu kolku fadhiga yimaado wixii uu dee ku shaqayn lahaa iyo ajandayaashii iyo xog waran wixii dee mas-uuliyiinta dalka meel walba annagoo xog waran dhaba ka hayna baanu howlaha oo dhan si aa ugu sii qorshaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda dhawaan loo magacaabay ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyadoo munaasabadaasina ka qabsoontay caasimadda Hargeysa
مدشان اي حلقة كلو ريغي وسيركا اي وسيركو حقينكا عصوبي وسارد عدالدا اي ارماها قرصور كسومال لان وحا قصو قيب غلي قدوميها محكمة دا سرعي سومالي لان حيرلاليها قودة قرنكا هقانكا سرعي تنسكا عيدنكا اسلوبتا سراكيلكا ترسان هايدها عالميقا سياسيين بحضا قرصوركا اي عدالدا الدلكا وسيركي هوري وسارد عدالدا اي ارماها قرصور كسومال لان حسين احمد عيديد اي سوا يا راقني ماله وقور بحيي مشروعية دا شاقو اي اوهر قلي انتي هقانكا وسارد دا هيي اسلامار كان اتباحي سدا ارماها عدالدا الدلكا اسبدل بلادون وقيمي وحنا امها النقي شقالها لسو شقيي وحان ادي اضو فرحصر هاي انان ما انت كقتقي وسارد قصر هو حي اديو شمنا اي ومسيهين وإلا كوبي لباتن لبي لباتن قيبود أما أونو أي كسي هوس بحان وغرق والماء ذيك وبحريه هي هوس وبحرية أي وعطحي قف والبري شقد هلكو كي اللي كران كريم قم الله وحبكو ما يلهين ما تأفر قم البي حرب كل هذي وصدح كم ذا حفيسي ونكسلو بسي ككالانو كتلا ولي حفيس كير كوبر لكن قرشوه وها ينا نقبر نارنو labada gobol ee kale ka harsan lixdii gobol ee waaweynana kala galku hayna iyagana sida ugu dhaqsaha badan xafiisaro ugu dhisto xarun goboleed yar uu gaarsiino waay halka maraysa wasaaradu anoo ku daadagay inay maanta taagan tahay meel shaqaalaha wasaaradaha kale ay daneeyaan inay u soo bedeshaan uma hanti runtiin dadka ku soo biiraya sektorka waanu sanad walba ka qaadano dhalinyarada ka soo qalin jabisa kulliyadaha sharciga ee dalka aanu ka qaadan qayb dabeedna tababar dheeraad oo 9 bilood 10 bilood la siiyo oo lagu tababaro shaqada ay ka qaban doonaan hadhowto meelaha ay ka hawlgelayaan barnaamijka waxa looga fulay 2.4 tan aha iyo 2.25 tan aha halkaas waa 130 oo 25 dambe in makay ku jiraan tababarka wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka axmed faarax adarre ayaa ka dareen celiye sida qiimaha leh ee loogu qaabilay shaqada wasaaradda cadaaladda isla markaana wuxuu iftiimiyay shaqada qaranka ee hortaala uu ku gali doono hawlkarnimo tala wadaag hufnaan shaqo si buu yidhi guul looga gaaro loogana mid dhaliyo hadafka shaqada qaranka oo ah in bulshada wax loo qabto anigu waxaan la wareegayaa xiladii la wareegayna waxaan u baahanahay in qor waa dulo waxaan idinka dalbanayaa marka hore inaad duceysan ilaahay halka inuu fududeeyo waxaa dardaaran igu filan oo runtii aniga iqiimeeyey oo qadariyey aayadda qur-aanka hayda lagu furay ayaa miisaanka iyo nuxurka maanta yaalla ina maalin suuri jiilay runtii diray dadku qaadayaan iyagu jahla ah waxaan leenahay ilaahay inuu fududeeyo laakiin waxaan ku leeyahay xuseen waad ku mahadsan tahay meel baad soo gaarsiisay taariikhday ku geli doontaa raggii hore akhyaarta halka oo fadhiyay soo dadaalayna runtii ayna ugu taadla taariikhduna isma qariso siyaasadu iyo saaxaduna wax isbedela waa sunnaha nolosha waxaan leenahay walaalayaal insha allah tacaala qarankan waxaa ku sugtan mujaahid runtii soo hargabay meel soo gaarsiiyey aad garabka la soo qabateen meel soo gaarsiiseen oo runtii u baahan legacy qaran looga tago runtii kana tegi doona wasiirka iyo tiimkii la shaqeynayay oo runtii aniga sharaf gaaray ah in aan suuqa iyo shacabka iyo babliga ka soo noqdo in dad dhisan aqoon leh oo ku suntan waxqabadii ay wasaaradda iga horreeyaan waana ii sharaf wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka somaliland cismaan axmed jaamac ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhaweeyey shaqada qaranka wuxuuna ballan qaaday shaqada uu si wanaagsan oo hufnaan shaqo ku jirto uu ku howlgeli doono gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland professor aadan xaaji cali ayaa si qoto dheer ugu waramay siyaasadda lagu kobcinayo arrimaha cadaaladda dalka intii aan waan imika yimi oo aan joogay maxkamadda sare wada shaqayn joogta baanu lahayn dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan iyo hay-adaha kale ee hadday tahay amniga iyo asluubta ciidamada booliiska dhammaan wada shaqayn joogta ba lamagaad wasiirka soo socdana ee la magacaabay cadare isagana waxaan u rajaynaynaa inuu guul waxqabad sameeyo wada shaqayn fiicanna uu la yeesho dhammaan maxay ahayday hay-adaha cadaaladda iyo guud ahaanba qaranka waxaanu leenahay soo dhawow annaguna gacmo furan iyo waxqabad baanu ayaanu kula wadnaa haddii ayna kula qaban doonaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka somaliland rashiid gargaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka khadar axmed diiriye agaasimaha waaxda xabsiyad ee wasaaradda cadaaladda maxamed ismaaciil ciise ayaa si isku mida uga mahadnaqay qiimaha ay leedahay in si isku duubniya shaqada qaranka loo wada qabto
وحاني كورمي وسارد عدالدة يدو اسكو دوبان ايو هرقلين قوية بادن او لغو هرمريي شاقادة قارن كاي وسارد عدالدة او هايسو حبنا كسعودي سراكيشة هايداها عالمي ودشاقين تقرد حيسو وسارد عدالدة ايا ايوغنو مدشا كهالي او مهانقاي باهد وسارد عدالدة سيدا هفنان تليه اي ايو لشاقيين حرلاليها قودة قارن كالسومالي لان حسن احمد عادن يتليها عيدا كاسلوب تسومالي سريق وتم محمد عثمان ابراهيم حرون ايا ايوغنو مدشا همبلي iyo bogaadin u diray madaxda wasaaradda cadaaladda kuwii xilka wareejiyay iyagoo kuwa cusubna u rajeeyay in shaqada hortaala uu Alla u fudaydiyo gabagabadii munaasabadaas shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland iyo madaxdooda ayaa shaadooyin gudoosiyay wasiirka hore cadaaladda iyo wasiirka xigeenka hore wasaaradda cadaaladda ee maanta xilka wareejiyay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhameysteen socdaal shaqo oo in muddo ay ugu maqnaayeen dalka Kenya wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Maxamed Aw Daahir iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda mudane Cali Jaamac Buureed oo safarkaasi shaqo ugu warramayay warbaahinta dalka kadib markii madarka uu ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa sheegay in safarkaasi uu ku saabsanaa dhinaca wax soo saarka cuntada muddadii ay ku sugnayeen ay kula kulmeen wadanka Kenya dhowr hay'adood oo ay wada shaqeyn leeyihiin iyo safaarado kulamadii dhinacyadaasi ay la yeelanayeen uu goobjoog ka ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe oo isagu hore u ahaa safiirka Soomaaliland u fadhiya wadanka Kenya wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo wasiirka kalluumeysiga Soomaaliland waa safar aad iyo aad u faa'iido leh ee kuna saabsan cunto kordhinta dalkeena ku saabsan deegaan tahay raashinka beeraha ka soo baxa iyo haday tahay raashinka badda ka soo baxaba guul weyn iyo kala soo kulanay iyo gaarsiinay wax ka jira wadanka iyaga waxaan qabsanay iyo waxaan u baahanahay inaan dib u qabsano oo aan u baahanahay in aan ka caawiyo waxaan kala xusnay in maanta ay ka jirto abaar ee Soomaaliland galbeedkiisa iyo barigiisaba oo aan awal cid saas u hay war haysan jirin ayaan dadka caalamka aan la kulanay gaarsiinay waxa socdaalkaasi ku weheliyay wasiirka xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland dhinaca kale wasiirada wasaaradaha beeraha iyo kalluumeysigu intii aanay ka soo duulin garoonka ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi uga warbixiyeen socdaalka ay dalka Kenya ku joogeen waxyaabihii uga qabsoomay ee uga hirgalay sida uu warkan magaalada Nairobi looga soo dirayo wariyaha iyaga halkaan noogu sugan wafdi wasiir ah oo ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawlo shaqo shantii maalmood ee ugu dambeeyay ku joogay magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyay muddadii koobnayd ee ay joogeen dalka Kenya wixii uga qabsoomay kulamo goosa oo wada hadal oo ay la qaateen hay'ada caalamiga iyo safiirada safaarada wadamo dhowr oo fadhiya dalka Kenya wasiiradaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Faarax wasiirka beeraha Dr. Maxamed Daahir Ibraahin wasiirka qorsheynta qaranka ee uu dhawaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland horena uu ahaa safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalkani Kenya Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Cali Shombe wasiirka xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdillaahi Ismaaciil Faarax wasiirada ujeeddada socdaalkooda hore ay ku yimaadeen dalka Kenya uu salka ku hayay casuumada ay ka heleen hay'adda caalamiga ah ee cuntada iyo beeraha u qaabilsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee adduunka ee marka magaciida lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO oo ay la qaateen kulan ballaaran ayaa sidoo kalena waxay kulamo googoosa la yeesheen safiirada safaradaha ay ka mid yihiin Australia, Norway, Danish, Japan iyo sidoo kale USA haddaba wasiiradu iyagoo warbixin kooban arrintaasi ka bixinayana waxay ku bilaabeen sida tan waxyaabihi noo qabsoomay waxaa ugu waaweynaa inaanu la yeelanay kulamo badan hay'adaha caalamiga ah oo deeq bixiyaasha iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka intooda badan inaan halka la yeelanay safaaradda Norway safaaradda muxuu ahay Ingiriiska safaaradda Sweden Danishka USA iyo hay'adihii kale oo caalamiga sida FAO iyo ECAU da iyo
hay'ad badan baan la kulanay deeshaqa badan baan halka ka qabannay ujeedada safarkayaguna waxa ay ahayd oo labada wasaarad oo dibadda la socotaan waxay qaabilsan yihiin xagga cunnada marka waxyaabaha dawladda Soomaaliland hadda ugu jirto dadaalka iyo isku filnaanshaha inay ka gaarto waxa weeye sidii Soomaaliland maareed ugu filan lahayd wax soo saarka waddankeeda waxaanu halkan ku nimid casuumadan uu ka helay marka hore ay noo fidisay hay'adda FAO waxaanu marnay heedaha iyo safaaradaha faraha badan leh wasiirku oo carabka ku dhuftay ujeedadeedu ma ahayn haatan wax noo dhiiba waxaanu la nimid aragti fog oo ah in dalku inuu ka baxo baahida inuu ka baxno cuntada inuu iskaga filaano isku filaashaha cuntadana waxa u budhiga beeraha kaluunka xoolaha iyo inta kale la xidhiidha ee ku xeersan nasiib wanaag halkan markaanu nimid waxyaalo aanu hor dhignay oo ku salaysan isku filaashaha aragtida turugsana waanu gudbinay waxyaalo sababo qaarkood u dabranaana dabarkiibaa laga furay oo mashaariic aanu dhaqso insha allahu la kulmi doono ayay noqon doonaan kuwa jiitamayeena waanu riixnay waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna yimaadaan sanadka bilowgiisa waxaa faa'iido kale noo ahayd oon aad iyo aad ugu faraxnoon soo dhaweynay safiirkii halkan joogo marka horeba nala shaqaynayay oo isagoo hawshii nala wada lagu soo magacaabay wasiirkii qorshaynta isagoo u madaxa wasiirka qorshaynta ee Soomaaliland hay'adaha iyo mashaariicda dalka ka socota hay'adaha ku dhowdana ay fursad u noqotay inay isagana isa sii bartaan aad uu mahadsan yihiin wasiirada iyo waftigii ka yimid Soomaaliland iyagoo markii hore ila soo xidhiidhay markay waddanka imanayeen aniga oo ahaa wakiilkii Soomaaliland kiinii joogay si aan uga lahay qayb galo hawshii ay u yimaadeen nasiib wanaag aniga oo hawshii aanu halkan kaga jirana ay timid magacaabistii leh magacaabii wasiirka qorsheynta iyadoo taasi noqotay fursad aan ka faa'iidaystay joogitaankooda iyo ballamihii hay'adihii ay la kulmayeen iyo safaaradihii hay'aduhu laba kulmay safaaradaha ku jiray oo ay ka mid ahaayeen waddamo aad u muhiim ah xagga kuwa naga caawiyay khayraadka dabiiciga oo Norway iyo Denmark iyo ka mid yihiin Japan ana aan qaar kale la kulmay horteed intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto fursadan oo aan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye oo ii garsay inuu ii magacaabo xilka wasiirka qorsheynta iyo horumarka ee dalka Soomaaliland oo ah wasaarad aad u muhiim ah waxaanan leeyahay madaxweyne aad baad ugu mahadsantay xilkaas hartay inaad Ilaahay la qabtaan oo ka baraya Ilaahay oo umada reer Soomaaliland aan doonayo inay igu duceeyaan in Ilaahay xilka ay fududeeyo Cabdullaahi Cabdacali TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Nairobi Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland dhawaan loo magacaabay Cabdullaahi Ibraahin Habane iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa socdaal shaqo ku tagay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa galabta si diiran loogu soo dhaweeyay Tulli iyo Dila deegaanka Garayo Cawla. Soo dhaweynta wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoona ku soo dhaweeyay caleemo qoyan iyo sawirka wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu dhawaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markay soo gaareen deegaanka Garayo Cawla ayaa waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleeman Armaax waxaan noo farxada anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal waxaan leenahay wasiir ku soo dhawow gobolkaaga ku soo dhawow degmadaada ku soo dhawow xafiiskaaga waxbarashada dhammaan waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka cusub caleemo qoyan wasiirku iyo sida loogu aanwan yahay runtii aan filayo inuu noqon doono wasiir sidaa loogu soo baxay ee loogu aanwan yahay hawshiisa ugu taan rajaynaynaa waayo aqoon aan u lahaa mid siyaasadeed mid taariikheed oo gobolka sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ali Obsiye Diiriye iyo Axmed Barkhad Obsiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland maanta salaanu gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa kiyo maanta gobolka u magacaabay nin furi kara oo hanan kara wasaaradda waxbarashada maanta waxa weeyaan Cabdullaahi nin maanta kaafi kara gobolka iyo Soomaaliland waxaan madaxweynaha u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo inuu maanta u magacaabay gobolka wasiirkii gobolka uu kaga seexan lahaa ayaa iyo
حفظه وحا يقنا هذا الكاقاتي سلطان موسى علمي دوكسية يو عاقل كمدا عاقلين تقبل كأود الله وحب ما تفرحات نوعا أبو بلارية دي عبد الله إبراهيم هفاني أبو بلارية دي ونات نوعه الرئيم أها سياسين تي أبو بلارية تقبل كأود الله oo maatana laga dhigay wasiirka wax barashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ay ku soo dhaweeyayna maanta halkan waxaan halkan ku soo dhaweeyayna wasiir Cabdullaahi oo aan filihi ah wadanka filihi wadanka uu naga raagay waxa weey maanta wax ku soo dhaweeyna kama furan waxa weey wuxuu nooga raagay wasiirnimadiisa naga raagtay ugu dambeyntii ayaa waxa halkaas ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane wuxuuna u mahadceliyay dadweynaha kala duwan ee sida baaxadda leh ugu soo dhaweeyay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sidoo kalena waxa uu ka hadlay safarkiisa iyo ujeedada uu daaran yahay isagoo farriin u diray bulshada gobolka Awdal waxaanu niminay inaan ka qayb galno caawa حفلتا قلن جبنتا أرضيدا جامعتا قيبتا مدسنكا قيبتا عفماتكا عاوة ديال ليلة بركا آديات بعد ما كنتي وحن سكتا يدونا وكاقيب قانون دونا ورمارينتا يم نمضا كوبر كفايا عوضل سيدي عن قانو بلقي سلعين أنا وكاقيب قانون دونا dadka inay dantooda gartaan oo u midoodaan maslaxadooda iyo horumarkooda u midoodaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan wadajirkooga iyo midnimadooda inay xoojiyaan waayo gacmo wadajir baa ku qabtaan waxa aasaaska Soomaaliland deynu ahayn waxna wadafaclay nagoo baqayo marka wax loo baahan yahay inaynu halkaa ka sii anfaqaadno sii xoojinno waana ka qayb qaadanayna waana sii xoojinaynaa assalaamu calaykum وسعاد شامع قليلا تيفيقا قرنكا جمهورية دا سومالي لان مقالة دا بورما دولادا هسي مقالة دا هرقيسة اياد دلوغة اولانا نغافة دا كورناغو قادي بلاد عاصمة دا يغا اولاها دولادا هساي كفلسي ودادا اسكو حدا قرنكا ديارة دا اقال انترناشنال ايربود يسوق دا حي اي عاصمة دا هرقيسة سيلا اوالكا لوغو هايو ويني عبدالقادر عبدالله نور ايس dowladda hoose ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa ayaa bilowday olole lagu nadiifinayo wadada isku xirta madarka caasimadda Soomaaliland Hargeysa iyo magaalada ololahan ayaa wax laga nadiifinayaa geedka garanwaaga ah iyo qashishka yaala wadada dhinaceeda agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa oo ka mid ah mas-uuliyiinta saaka ka qayb qaadanayay ololahan bilicda kor lagu qaaday ayaa ka waramay ujeedada laga leeyahay ololahan لكن بشدة قيت لك قاطو باش بلستيك بايس كلنا بنحنا أكثر مبادرة لنا وريتكم النوعي فلوتين بريا بيدنا تبدل يعني أول كشري waxa noo suurta gashay inaan gowaari aan suuqa ka warano aan gudno xildhibaan Warga Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Soomaaliland Hargeysa qayb ka ah ololaha lagu nadiifinayo wadada tagta magaalada caasimadda ayaa bulshada ku nool caasimadda ugu baaqay inay si habsami leh isaga bixiyaan cashuurta si sare loogu qaado waxqabadka dowladda hoose ee caasimadda Soomaaliland dadindihiina ku arkaysaan waxaanu ka jarayna wadada hareeraheeda garawaagii haystay iyo xashiishkoos kale ayaan doonaa inaan ka safino taasoo bilic u ah caasimadda Hargeysa cid kasta oo airportka ka soo degta iyo cid kasta oo doonaysa inay Soomaaliland booqato waa ugu cudii iyaha dowladii ay indhaha ku kubaartay lacanta taas waxa ku xusinaysaa in annagu waajibaad ahaan isagoo nagu hogaamiyay duqa caasimadda Hargeysa shacabiga waxaanu leenahay annagu golihii deegaanka waa waaxdii arrimaha bulshada waxaanu leenahay mar walba inaan nagu kortaagnaataan cashuurta bixisaan haddaydan cashuur bixin wax qabad badan ma samayn karaa ilaa ka dhigo marka cashuurta bixiya annaguna cashuurta bixisaan sida aad qalab kaba indhihiina ku aragtay inaan soo dejinay iyo waliba qaar ka badan oo soo socda haddii ilaa ka dhigo inaanu indhikanaydi ku bedeli doono wax qabad odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxay ku bogaadiyeen mas-uuliyiinta cusub ee uu ku soo daray xukuumadda Soomaaliland warka iyo warar kalaba waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer looga soo diray wariyaasheeda ka hawlgala magaaladaasi
odayaal iyo wax garad kamid madax dhaqmeedka magaalada Dabirco ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay magacaabista wasiirka xigeenka cusub ee amniga magaran Maxamed Muuse Diriye oo hore u ahaa balaasabka gobolka Togdheer waxayna sheegeen inuu yahay mas'uul ka soo bixi kara xilkaasi culuus ee loo dhiibay iyagoo tilmaamay wasiirka xigeenka cusub ee amnigu yahay mas'uul qalma mas'uuliyadda loo ignaday iyo kuwa ka sarreeyaba sidoo kale waxay madaxweynaha ku ammaaneen go'aanka uu ka qaatay xubnihiiska casilay xukuumaddiisa iyo tallaabadii uu markiiba ku soo buuxiyey jagooyinka ay banaayeen iyagoo ugu dambeynna ka codsaday madaxweynaha inuu isku shaandaynta iyo xilal magacaabista dambena ku soo daro oo ay ugu hooyeen xogayaha dowladda hoose cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ay ku tilmaameen libaax muddo dheer degmada u shaqeynayay madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku hamalyeynaa go'aanka geesinimada lahaa uu ku badbaadiyay dalka iyo dadka iyo dowladdaba waxaan leenahay madaxweyne hambal iyo hambal iyo hambal iyo kulay shacabkaagu anagoo ah hoggaamiyaha dhaqan kulan hambal iyo ballaaran aan u direynaa bara saaxiibkii gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye oo la magacaabay wasiirka xigeenka amniga kala tahriyad u direynaa bara saaxiibkii gobolka Togdheer oo loo magacaabay wasiirka xigeenka amniga gobadiina bara saaxiibkii gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye oo loo magacaabay wasiirka wasiirka amniga reerka amniga ninkaas waa ninka shaqo karti leh oo qaban kara hoose ee gobolka Togdheer halkan waxaan taagan u dareeyaa bara saabkii walood loo soo doortay amniga oo nin qaadi kara ah kan ku gaaray kartida iyo xoog ahaay muslimnimada ahaa uu baan ugu hambalyo u dareeyaa hambalyo mugi laab leh waxaan ka taageerayaa madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Filay go'aankii uu qaatay ee cadaab maxamed muuse diiriye oo la ahaa maan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa joogay waa la magacaabay maxamed muuse diiriye guul baanlan dhinaca kalena wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland ayaa kulan ku saabsan doorka ay bulshadu ka qaadan karto horumarka deegaamadooda ku qabtay magaalada Burco kulankan ay ka qayb galeen xildhibaanada waaxda arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayuu sharaxay cabdikariin maxamed daawuud oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha tababar hal maalina oo ku saabsan doorka ay bulshadu ku qaadan karto ama ay ku yeelan karto horumarka deegaamadooda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaamada haday tahay qorsheyntooda iyo haday tahay fulintoodaba in dadweynaha qayb laga siiyo mashaariicaha kala duwan iyo horumarada ka socda deegaanka waayaguna kulankan ka hadlay xildhibaan Siyaad Axmed Raado xildhibaan Khadir iyo xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee ka qayb qaadanayay kulankan tababarkan sidaa uu noo sheegay khabiirku waxa weeye maamul daad dejintaas oo ah sidii loo tayeyn lahaa adeega bulshada aynu qabanno bulshaduna ay iskaashi dhow inoola yeelan lahayd talawadaagna aynu sameyn salaadiin iyo cuqaal iyo wax garad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco munaasabad ballaaran ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay ku taageereen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo si gaar ah u soo dhaweeyay isku saandhayntii iyo magacaabistii iyo wax ka beddelkii uu ku sameeyay golihiisa wasiirada ee guud ahaan dalka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa taageero ballaaran oo ay muujiyeen waxa ay ku tilmaameen talaaqabeen iyo geesi dalkiisa jecel inuu horumariyo waxa ay tilmaameen inay taariikhdu xusi doonto wax stow dalkan gashaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa sidoo kale tilmaameen inay barbar taagan yihiin isaga iyo xukuumadiisaba iyagoo geesta kalena bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay adkeeyaan amniga wax garadkan oo ka hadlaya amuurahaasi ayaa waxa ay yiraahdeen waxaan ku taageersanahay go'aan qaadashadii madaxweynaha iyo wax qabadkiisa sidii geesinimada lahayd ee uu soo doortay ama uu soo xulay wasiiradiisa wana hambalyeynaya waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka uu qaatay iyo maamulkiisa sida uu wado aad iyo aad baan ugu taageersanahay waa shir aan ku taageerayna madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo dhammaan golaha wasiirinta cusub waxaan hambalyeynkan ugu dirayaa wasiiradii uu magacaabay madaxweynuhu isku shaarintii sameeyay madaxweynuhu wasiirada uu magacaabay waan ku taageersanahay si fiican cid kale anigu taaban maayo laakiin ciduu soo xushay waan ku taageersanay boqolkiiba boqol waxaan kaloo raacinayaa dalka kan
وحل الدنيا إن لغوه بصدو هدي لها يكلغو ميل أمان لواقنا يا وحا وكدن بي يكدي مركي مدحوينها جمهورية الصومالي لان ويسكو شاندين يوح كبدل وكسمي يقوليه سو السيرادا يو قيست كلانا تهنية دي يوهم بليهو دري قدوم يا قبل كتوقدر محمد موسى الديري وحل لغان آها وزير كحيانك وزارة أمنيقا يا رماها قدها الصومالي لان magaalada London ee arriga dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay munaasabad dhaqaale lacageed lagu ururinayo dhismaha garoonka casriga kubadda kolayga ee Xasan Xoog oo la filayo in lagu hirgeliyo caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada madaxda u ah xaflad aad loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London xaflada ayaa waxaa lacag lagu ururinayay garoon kubadda kolayga ah oo laga dhisi doono magaalada Hargeysa fikrada garoonka ayaa waxaa leh Xasan Maxamed Hoore garoonkaas oo loo bixin doono Xasan Xoog Sport Center xaflada ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadeen Uqaal iyo Waxgarad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland wadankeenii runtii waxyaalaha ugu baahan yihiin wax laga qabto waxa ka mid ah sidii sportiga dib loogu soo dhigi lahaa dhis lahaa garoonku ujeedadiisuna waxa weeyaan in la hirgeliyo Xasan Caawo halkan wuxuu idin ku marti qaaday martiqaadku isaga ka yimi in aad kala qayb qaadataan oo weliba qof kasta oo lacag ku darsada kursiga 2500 baa lagu qorayaa kursiga lacagti magaciisa saaxiibkay Xasan Xoog oo fikradda aad iyo aad u wanaagsan ee ah in uu sameeyo garoon basketball lagu ciyaaro oo Hargeysa dhexdeeda ka sameeyo waanu Hargeysa dhowaan ma ka imiday oo aad iyo aad ugu baahan tahay meel habeenkii carruurta ku soo jeedo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa laga hadlayaa ayaa wax khayr ku jira ah waa tabaracaad waa yacni wax wanaagsan oo Ilaahay inoo baneeyay waan ku garab taagannahay inaan ka bilaabay wixii maxay ahayd ee tabaracaada iyo wixii hadal ka qulisa tabaracaad bal marka qaarkood ah tan rasuulka sheegay inay tabaracaad lafteeda ku dardaarmay inay caruurtiina riyaadada bartaan waa sadaqa jaariyataniba waxaan umaleyaa nimanka diinta yaqaana halkaa garoonka qofka u dhisay caruurtiina ku riyaarto waa sadaqa jaariya weeyaan laakiin da TV lamayna fadhiisanayna halkani la taagan oo leenahay war bal keenay haddaynu maqalay nin baa dayaxa tagay dayaxa la tagay haddaynu maqalay ama wax kasta oo horumar adduunka jira baa dhacay haddaynu maqalay horta nin baa hindisay oo maalin maskaxda ka keeray dabeetana cid baa la qabatay oo fikraddiisii iyo wixii hindisihiisiiba ragtaa bageliyeenay hirgeliyeenay dhinac qabteen dabeetana wixii saas ku hirgalay qoloyinkeena qurba jooga reer UK xilku inagu ina saaray xasan waa nin reer UK ah reer Hargeysa waynu ka daawanay TV-ga oo qaybtoodii way qaateen si sharaf loo qurux badan bay u dhamaystiray ciyaaruhu waxay ka mid yihiin ama sports waxay ka mid yihiin waxa ka kaxeeya dhalinyarada dhaqan xumada daraaga qabyaaladda waxa foosha xul oo dhan Cabdiraxmaan Shaqale TV-ga qaranka Soomaaliland galbeedka magaalada London warkan wuxuu ka mid yahay wararkaan idin ku tala galay odayaashii waxgaradka deegaanka degmada Farawiilo oo ka tirsan gobolka Murujeex ayaa xog warramaysiiyay warbaahinta waxay taageero ballaaran ugu muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyagoo odayaashana ku taageeray madaxweynaha isla markaana ku bogaadiyay mas-uuliyiinta cusub ee uu ku soo daray xukuumadda Soomaaliland waxaana ka warramay odayaashan inay bulshada waajib ku tahay inay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka isla markaana ay nabadgelyada ilaaliyaan waxaan halkan markaan maanta ka jeedinayaa inaan taageerno geesinimadii ay ku leedahay dowladdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland yuu ku dhiirigeliyay maamulkiisa iyo waxqabadkiisa wuxuu qaatay go'aan geesinimada runtii oonu aad ugu hambalyeynayno oo aad aanu ugu faraxno runtii xasantanaay madaxweyne madaxweynaha runtii intii madaxweyne tarka soo watay aan markano wuxuu ka qabtay aan cidi ka qaban runtii Soomaaliland muddadii 6 sano ahayd ee koobnay degmo ilaa tuulo runtii waxqabad meel waliba oo ka muuqdo maanta waxqabadkii madaxweyne madaxweyne muddadii 6 sano ahayd wuxuu muujiyey wax la taaban karo oo maanta dhinacyo badan oo ciidana taaban horaan loogu dhicin inta mashruuceed ka socota dalka
inta mashruucyo in wadooyin ka socda, inta ka socda waxbarasho, inta caafimaad ee dalka ka hirgalay. Madaxweynuhu ballanqaadkii u ballan qaaday ilaahay uu ku guuleeyey waa la guuleeyey. Nasiib wanaag, waxaanu ku hambalyeynaynaa go'aan qaadashada diiran ee bilaa welwalka ah ee uu madaxweynaha Soomaalilan garwadeenka ka ihi uga qaatay, isla markaabana uu u fuliyey sidii ay ahayd iyada oo aanu ku guuleysan. Waxaan u baahanahay nin waxqabad leh sida madaxweynaha iminka hayad dalka. Martay marxalado kala duwan, iyadoo ka itaal yar ayay dadku iskaashanayeen, dadkayga ayaana usoo jeeda oo ilaashanaya nabadgelyadana cidu. Waxaa wanaagsan oonu meel wasa wada jeednaa dibad iyo gubada inaynu ilaashanno nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo horumarka aynu gaadhnay ee cade muuqda aynu maanta maranno. Madaxweynaha dalku wuxuu qabtay wax wanaagsan, way muuqataa. daawada halkaad warkaa kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yimi magaalada Hargeysa. wararkayga dibadda kuwa ugu xoogga badanna daawadayaal waxaa ka mid ah isu soo baxyo ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa lagu qabtay fagaaraha guriga ummadda oo ku yaalla magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, sida uu warka loogu soo diray wariyahayaga ku sugan magaalada Jabuuti. kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti ayaa saaka isugu soo baxay caasimadda waddanka Jabuuti iyaga oo shucuurtooda ku muujinaya taageero ballaaran oo ay u hayaan madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. waxaana saaka la isugu soo baxay barxadda ballaaran ee guriga ummadda ee waddanka Jabuuti iyaga oo ay halkaasi kaga soo qayb galeen kumanaan ka mid ah dadweynaha waddanka Jabuuti, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti hanuu joogo, iyaga oo ka codsaday inuu doorashada isu soo taago markii afraad. bismillaahi raxmaan raxiim. maxamed jaamac cali baa la idhaa, dhalinyarta reer Jabuuti baan ku jiraa. maanta waxaan isku soo baxnay insaan madaxweynaha mar afraad ugu soo celin lahayn. sidaa wala ogsoontihiin, Jabuuti dhalinyartu 77 shicib Jabuuti ku nool, 77 madaxweynuhu program dheer oo ballaadhan buu sameeyey. munaasabadaasi socodka ah ee lagu taageerayay madaxweynaha Jabuuti ayaa ku soo dhammaatay si guul iyo nabada. maxamed jaamac awaale, telefishinka qaranka Soomaaliland, Jabuuti. daawadayaasheena mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan. intaas ayuu ku yidhi warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, waa anigoo Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiiga iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo meel kasta joogtaan bayda ku dhaafaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.